wixii ka dhacay maanta Kismaayo ee magaalada madaxda ee maamulka Jubaland ku meel gaarka ah oo ay ku kaceen booliskii ee magaalada Kismaayo oo ka tirsanaa booliska maamul goboleedka Jubaland ee wax aan aqal galbe ahayd oo ku xad gudbahay xeerka booliska iyo nidaamka booliska. Booliska waxay ka shaqeeyaan amaanka bulshada iyo xasiloonida, waxa ka mamnuuc ah inay astaano ururo iyo jamhado iyo gruubyo gaar ah iyo qabiilo xirtaan. Waddada booliis yihiin oo ka yihiin booliis federaal yihiin ama booliis Soomaaliyeed yihiin ama maamul goboleed yihiin. Marka waxa wax laga xumaado ah in calanka oona leef laga taago, gaariga booliiska ciidankii booliisku saaran yihiin oo dareeski qabaan in calanka oona leef laga dur taago. Marka meesha laba arrin mid weey waa mid in nimankii booliiska arintaas sameeyay ay wax ku gooniyay ay tahay oo qalad ahayd. Waxaan arintaa laga rabaa haddii qaladka saas u dhacay maamulka Kismaayo jooga inay ka hadlaan oo raaligelin ka bixiyaan. Haddaysa saas ahayn adoo wuxuu ahaayeen nimanka dareeska qabay oo gaadiidka booliiska watay, hadday ahaayeen jabhadii oo nalef ahaayeen, haddii taasna waa arrin kale oo dee wixii booliiskii u qabnay meesha booliiska Jubaland inuu joogo ama booliiska federaalka Soomaaliyeed joogaan oo tababarka iyo tareerinka kala duwan iyo dareeska iyo lacagta iyo nidaaminta muddo dhan ku socdeen oo dowladda federaalka iyo dalalka caawiya sida Yurubiyaanka iyo Ameerika iyo African Unionku waqtigooda iyo maalkooda lagu dhumiyay haday yihiin jamhad oo nalef ahaayeen. Haddii taasuna waa option kale, waa wax lagu khasaaray weeye, waa waxaanuna waa wixii laga hadlayay oo dadku qeylin lahayeen. Marka labada dhinac ay tahayba, marka waa haday the owner left tahayna waa wax la yaqaanay jid la garanayo weeye. Haddii ay niman qalad sameeyeen yihiin, marka waxa laga doonayaa maamulka Jubaland halkaa jooga inay raaligelin ka bixiyaan arintan oo dhan. I'm sorry, waxaan qalad bay u dhaceen askartaas aan sameeysay. Abqalbi dhagax meesha yimid oo ka tirsan saraakiisha ONLF waa dhul Soomaalida weyn looma diidana, waa iman karaa, waa lagu soo dhaweyn karaa. Laakiin waa inaan fahnaa Jubaland ONLF maahan, Kismaayo ONLF maahan. ONLF waa jihada ka dagaalanta dhulkaasi ka dagaalamaysa iyo Soomaalida Itoobiya ka dagaalamayeen wogsoonna. Marka waa inaan fahnaa way kala nooc Jubaland iyo ONLF ismalahan. Arrintaasuna hadda waxaan doonaynaa hadda for example qalbi dhagax waxaan rabaa inaan tusaale u diro fartiin u faro. Qalbi dhagax waa ka xunaa in lagu xiray dhibaato lagu geystay, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa is aragteen meelo kale joogaanba. Meesha laga soo qabto galmudug laftigooda waa tagto, ayagii laftigooda waa soo wareysateen. Magaalada Kismaayo way ka duwan tahay marka meelaha kale. Kismaayo inaad taa tagtid aad waa la dhibaateeyey oo si dhibaata la geystay intana lagu sameeyey waa jid, waa fiican tahay. Laakiin waxa lagaa doonayaa inaad sheegtid meeshaan in dulmi ka jiro, Axmed Oomba dulmi ummaddan u geystay, shacabkan u geystay, because meeshaan waxa ka dhacay haddaad ogeyn inaad ogtahay waa ogsoonahay, waana qiyaasay inaad warkaysid ciyaarta Kismaayo ka socota. Waxaa ka socota in Kismaayo dad ummaddii lagu sameeyey shacabka Jubaland iyadoo jareer iyo jileecba, mid la dilo iyo mid la dhaco iyo mid la kufsado iyadoon loo eegin waa yeel, dhalinyaro, haween, ciyaal, midna baa lagu tunta. Hantidoodii guryahooda iyako 80 jiro baa habeenka laga qaylisiinayta, guriga laad lagu burburiyo, ilmo yaryariisa sidaas oo kale loo galahay. Marka waxaa la doonayaa Kismaayo markaad tagto aad suureysataan adiga nimanka ikhyaarta ay jooga meesha inaad dulmiga ay dadku ka tirsanahayaan ayakanaad u sheegto, dhahdo aniga dulma la ii geystay, niman baa ii geystay, kuwa i soo qabtay, kuwa baxshayba, laakiin aniga lafti adinku laftigiinuna dulmigii aan ka qaylinahayaba halkan ka socda weyn wax laga qabta waa inaad sheegtid. Waa haddaad arrintan ka daacatahay weeye, waxa la sheegayana aad ka runta tahay weeye. Waxaan rabaa halkan kaloo inaan kala hadlo rag odayaal ah oo ku shiray meesha la yiraahdo Garissa oo dadka Soomaalida ee Kenya ah, rag Garissa ah oo ka hadlay dhibaato lagu hayo Axmedoobe oo la burburay, Axmedoobe qeyla dhan halkaa geeyey oo ku hayo waa la ceyrsanayaa, qabiil baa leen kugu soo duulhayaa, dhibaato nal ku sameynayaa, xukunkaga laga ridahayaa, farmaajo ayaa ugu soo socda, qabiil lagu soo abaabulay farmaajo. Waxaa hadda hal odayaasha soo cadeynayaa arrintan farmaajo shaqo kuma lahan, marnaba runbaan ii sheegayaa kuma lahan shaqo. Waxa dhibaatada geystay inaad weydiisaan baa fiican, marka dadku inuu ka hadlo, hadduu dadku runta ka hadlin ama runta isu sheegin wax soconaya male. Farmaajo dhibkan shaqo kuma lahan, Axmedoobe weeye waxa dhibaatadan sameeyey dadkiisa asaga baaba'ashay, mid u dhacay, mid u kufsaday, mid u dilo ka dhigay. Maxaa inaad ka hadli weydaan odayaashiina Garissa ku shiray dhibaatada Axmedoobe geystay, inaad ka hadli weydaan caqli maahayn.
inaad ka hadli weydaan wax kale bal iska daayo ogaadeen wuxuu u geysanayo ama absamaweyne wuxuu geysanayo inaad ka hadli weydaan oo sheega weydaan oo dhaadaan farmaajo soo du Jubbaland baabiinaya ma ayna saa sheegtaan. Waxaan rabnaa halkan inaan walaalayaal aan suntu isu sheegno axmedooba waxa ku kacsan oo tuurahaya oo sida weye waa shacabka Jubbaland weeye cid kale maan jareel iyo jiraa. Marka taa waa inaad ogsoonaataan axmedooba haddaad qabashadiisa leedihiin ama waxaan ka maqlahayo ummadii kale hore uga diida war dadkii Soomaaliya joogay qolo kastaba ha ahaadeen maca asagu ahaada beeshu asagoo ka dhashay hadii lasu fiiriyo beelbeel beesha asagoo ka dhashtay wuu maqli waayey. Marka haddii raggiina khiyaarta oo Nairobi iyo Garissa iyo Kenya ku sugan hadduu in axmedoobe ina maqlahayo waxa weeye axmedoobe miiska soo fariisiya waa la isla xisaabtamaya wuxuu sameeyaan ka hadli doonaa dhibaatadu geystaan ka hadli doonaa dadku wax kale wuxuu ku xishoon waayey axmedoobe in dadka masaqaxood dhibaataysan oo abaaraha iyo dhibaatadu hayso shacabka Soomaaliyeed kii raashin loo keenay raashinkii buu ka gatay kii lacag loogu sii dhibay lacagtii buu ka cunay. Marka ninka noocaasa inaad dhahdaan maanta aad soo hordhadaan axmedoobe in kursiga loo daayo wax aqli geli kara maahan. Meeshaan haddaanan isu imaan oo wanaaga ka shaqeyn oo dadka ummadanaan isu keenin foolxuma ka soo socota waxaana waxaa ka mas-uul cid kale ka mas-uula ma jirto axmedoobe ayaa ka mas-uula dhibaatada Jubbaland ka dhacday axmedoobe ka mas-uula asagaa bilaabay asagaana hadda dhibka ugu badan waxa wadana waa asaga. Shacabka Jubbaland dhammaantii waxaan leeyahay walaalayaal waa u jeedaan deegaanada Jubbaland sida dadku al-shabaabku dadku kama xog badna ogaada shacabku waa inuu is-abaabulaa asagoo shabaabku iska kacshaa waa inaan iska kicinaana axmedoobe axmedoobe waa iska tagaya xaqiiqo weeye axmedoobe dad ma hayo dhammaan yar oo hadda sida lagu soo gaarahayo la new boliiska ahaayeen oo kismaayo ku sugan yihiin oo nimankii ka soo cararay kilka Soomaaliyeed ee gol hadda loo baxshay maamulka Soomaalida ka soo cararay oo dhibaatada ka geysta hadda waxay dhibaatadii ku hayaan shacabka Kismaayo oo magaalada Kismaayo soo buuxshoona axmedoobe wataa. Marka ragga noocaas ahna waa la xisaabtamaynaa walaalayaal waa ayakan waa fududaynaynaas axmedoobe wuu soconhayaa waa tagahayaa axmedoobe asagaa wanaag diiday asagaa diiday war dadkan hogaamiya u tahay horkac war dadkan odayba u tahay horbood war meeshan cid kama xigto war waa dadkaagii ummadaadii war sida u dhaan war ka daa war runac war wax aqsaan aqli ma saan masuul kuma noqon karaysid. Hadda waqtiga qaylaadhaan buu xilla joogaa Nairobi oo tol beel ay ku hayaa war tolka kuwaas oo Soomaa hadda Kismaayo ku cunaysaa ayay kamaa see qabiilku ugu taageerayaa marka in hadda dadkaagu dhameysid. Marka ummada waxaan leeyahay shacabka Jubbaland dhamaantiin walaalayaal yaa linkala qaybin walaalayaal yaa wax been la sheegay meeshan wax qabiil kama jirto meeshan axmedoobe ummada nin walba u dhameeyay qolo qabiil uu dhameeyay ma jirto reer Jubbaland qabiil uu ugeysan ma jirto. Marka adinkoo isku duuban al-shabaab iyo axmedoobe isdhaafiya waan xaqiiq way soo socotaa mar dhow axmedoobe iska tagaa nimankii maamul goboleed oo hadba dhinac culo badbooda ay keen iska dhamaaday waa ogtihiin maamul goboleed Sheikh Sharif waxa lagu haystaa already waa ujeedada waxa ka socda doorashada xagga gaas sidoo kale xaaf asasiisa dhinaca go'doon ku yahay awaar waa iskaga baxay oo dantiisa iyo dadkii sugad waa run hore waa kala hadlay war dantiina gartaan dhahay danta axmedoobe iyo gaas inuu kuma jirto dan. Marka mar kale waxaan u mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed meel joogaanba in midnimada laga shaqeeyo nimankan al-shabaab saan isku dhaafin lahayn aan iska kaashanno dowladdana waxaan leenahay walaal dowladdu dagaalka al-shabaab sibuu yara u habacsan yahay si laga rabana ma ahan fadlan dagaalka shacabka Soomaaliyeed dagaalka al-shabaab la xoojiyo hala badiyo shacabku waa diyaar weeye wuxuu jeedaa meelo badan baa dad shacabku iska dhicinayaan shacabku Jubbaland muddo badan bay ka qeylinayeen oo ku hayeen war dowladdi aawe war kale nala dagaal gala fadlan dagaalka la xoojiyo aan isdhaafinno nimankan si fudud aan soo dhaafino aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.